walba inay salaamaya waxaan arkay dawladdu waa aragtay marka waxyaab badan ay nehayaan ee soo saari waa arkayseen oo hadlay idan barnaamij aan ka sameeynaa nimanka shiray wili kama hadlin yaa xogo kale waa nehayaa xogo kale oo yaa iyaguna arsoon marka wax dhan halkaas aan ku soo gudbinayaa soo raacab YouTube waa inuu kontoka ku xirtaan maanta waa inuu kontoka gaar maxay YouTube ka dhowrka sano furano 12 ka taagan yaa gabar walaashiin oo hooyo aho yaa hadda garab qabtaan waxa waliba lacag ma siinaysan anin lacag siin imali aniga waxa in leeyahay kaliya meeshaas like-ta ii taabta ii share garay subscribe iga dhig inta bas aan ku leeyahay ceebna maaha qofka duuxi saxayisiisto moqti yaa garatay ila dadka waa laba nooc moqta waa qof wax garasho leh iyo qof aan garasho lahayn ma garatay dadka garashada la way soo raaceen waa u mahad celinayaa thank you baan leeyahay I love you baan leeyahay maad sanidin baan leeyahay maanta sheeka waay maanta aad sheegashaa u soo galay beenni ma sheegay yaa war xog la inay haya waxyaabo badan baan haya waxyaabo badan لكن هل كاسيك بحايا باكا ساقف قرقادنا يا أحمد وكالي رقا قرطة مركي اللو ديكتو قرطة قاتا وايا خيار وايا خيار أحمد والله أكو بركي أبو ما تنتهي ألقا واحا كم مغطا إنا تاهي نين ماركت خيارة وقرطي سقاتا وماركت تانك يوبان كله إنا ديح يا مركا ولا ليال ii warrama xaalada ka warrama dalka waa aragtiin adduunka waa aragtiin yaa Israa'il iyo Falastiin waa aragtiin madaxdooda waxa la soo xidhiro yaa Iran madaxdiba iska dilaysa marka xaalku waxa way adduunku waxa way dhinac kale u socdaa marka waxa wanaagsan isku raacna warwaayni salaama ya asxaabey de haddana waxa la yiri hadda wala isqarxin ayaa waxa la yiraahdo horta filterkiina balaaya ka imaato filterki waxa la yiraahdo aniga hadda filter ma saaranahay bas waa hadda caadi baan ma kamna iman marsana shaqaan socdaa filterna ma jiro bas waa filterki ceeb uu keenay alla iska daba imaana before iyo after ka dhacda meesha gabdhi yar yar baba bismillaahir rahmaan filterki ceeb uu keenay ceeb marka hadda filter ma jiro I love you soo dhawaad marka hawlu waa badan yihiin waxa soo warba saas waa buuxa idaacadda iyada ma la socotiin horta runsheeg idaacadda runsheeg ku xiraada xogta ka helaysiin anigana meeshaad ku jirooda anigana xogta iga helaysiin ma garateen marka la socdo warar aan dadka kale inii sheegin baa inii sheegayna anaga waxa waa waqti aan gelinayna waqti baan gelinaynaa ogaada waxaan waqti u gelinaynaa inaan wax la socotaan inaan dalkeena inoo hagaago dan gaar ah kama wadano kuma xoolo kuma qaadano laakiin waxaan u gelinaynaa waqtiga waxay tahay inaan helo sida ummadu u nool yihiin xaq baan u leenahay inaan la xisaabtano madaxdeena inaan haday wax xisaabtan ka diidan waxa jira aan soo bandhigno inaan maaragta runta sheegno marka hore hadaad aaminsanaydeen inaan lacag qaadano marka hore hadda aaminsanayd inaan qof nicibnahay hadda waxaan aaminsanahay in xaqiiqda inta badan walkiiba sagaashay in xaqiiqda fahansantiin baa aaminsanahay marka idaacadda runsheeg yaa ee aadan ingiriis yaa macalinka lugaya si fiican ula socdo dad wax garada dad badan sir doono adduunya ku xiran marka halkaa la socda xogta halkaas u inii siiso caadi ma aniguna xogo gaar ah inii siinaya ayaaba waxaa jira kala qaybsan daawash marka nala socda ma garateen daacadda la socda ayni salaamayna maxaa haysiin warka keena maxaa idinku ii sheegaysiin bal idinku soo qora waxaa ii sheegaysiin maanta inaa inii gardhigto inii canaanto baan u soo galo warta inaa wax inii sheego ma soo gelin aniga waa ay taqaanin beenta ma aqaanin inaan war inii siiyo walaaba ma soo gelin
لكن waxaan u soo galay ina in kala fiiriyo ina halkan aanan ku gudbiyo hadhow baan commentiga akhriinaa marka hadana waan arkaa imisa aaminsan hadaan dhaho war war youtube ka i raaca naya anaga lacag nagu raatanaysa anaga rabtaa inaad ma aragtay falwaan ku siina ama layaan ku saaraa lacag weesho imisa ku dhahaysa imisa dhahaysa waa sax imisa ku dhageysanaysa waxaan baaray ila marka dambiga baarayso yaa marba dhinaca ka fiirinay moqta marka dadkan kugu xiran waa inaad kala saarto imisa akhyaara imisa wax garada imisa wanaag raadinaysa imisa u soo gasho meesha inay waxay caayaan ka raadiya ama sheekada cayda iyo ay ugu kacdaa imisa wanaag u socota waxaasoo dhan baa raadinaa moqta mararka qaarkood idinka investigation inuu ku sameynaa alaykum assalaam soo dhawaad alaykum assalaam ani salaamahay soo dhawaad marka maanta waa kala saar I love you aad baan ku salaamayaa jacaylka ii soo dirtay mid ka weyn baan ku soo diraa ubaxa ii soo diraysiin anna waa inisiinaa iyo guddooma marka waa in kala saara kows aqiya dadka in isku sheen dad lagu rido maa waa inay kala baxaan marka commentiga waa lagu kala baxaa dadka marka rabto inaa kala saarto waa inaa waxaa ku kala saarto leeda marka maanta inaa in kala saaraan u soo galay imisa marka hadda hadloo dhahaya a wallaahi waa runteed miskiintaan yaa youtubekeeda intay tagaan subscribe-ka iyo sheerka iyo commentiga intaas waa inta wax gaarsiisa commentiga waxa weeye waxaad ogaanaysaa waxyaaba badan baa ka helaysaa maskax baa ka hele dad baa commentiga fiican soo qoraayo oo kaa maqnaa xataa barnaamijaa ka hadashaa laga yaabaa in xataa anigu waa ka helaa wallahi beenku ma sheega dadka commentiga soo qora qof waxaa arkaysaa commenti uu kuu soo qoray boynti aad wax badan maskaxda ka raadinaysa aad ka helayso good job dad waxa waaye kan hooye ha bixin straight marka commentigu taas u fiican yahay liketu waxa weeye waa waxay tusaysaa videogay meelo badan ka soo saari markaa like saarto dadka dad badan baa arkaya waan arki jira sheerku ka daran subscribe-kuna meeshuu kor u qaadaya oo dadka ku xiran oo adiga moralkii iyo hadda aniga waa buuxdaa taleefonku waa buuxaa laakiin haddana markaan damco inaan duubo taana shaqada aadin waxaan dhihi kolley idiba saas ma daawanayse maxaa sababto videoyada soo gasha 100 baa daawani waa 70 daawani waa 30 daawani waa waxaa dhahaysaa kolley maxaa ka gudbine dadkan dad diyaar maahe adiguna waxay rabaan ma sheegaysid adiga marka 10 daqiiqo bal wax kale isaga samayso laakiin haddaa arko idinka oo moral isiinaysaan ya waa inii soo gudbina waxaan haaya xoogaa waa inii soo gudbina wixii fiican waa in la soo socodsiina ma garatay because markaad shaqaynayso shaqada markaa wax fiican qabato oo lagu abaalmariyo meesh meel ka fiican baad sii gaarsiina intaa qaban jirta in ka badan baa qabane dadaalkaa gelin jirta dadaal ka badan baa gelina maxaa keenaya waa intaa yar ee moralka lagu siiyey ee sabootka halkaaga ku jira kaasaa ka baxaysa marka ala ahaada waa lay wadaa ilmaha ay wadeen marka waxa waaye taasi ku salaysanta marka anigana dee idinka aynu ku xiraay dadka wuxuu sheegaa anu geed wuxuuma sheegay ajnabina wuxuuma sheegay af soomaali baan ku hadlayaa soomaaliga aan ku hadlayana idinka waxni ku sheegaa hadday xun yihiin idinka waa inaad soo qorto tiraa waxaad sheegta waa xun yahay hadduu fiican yahay waxaas soo qorto waa fiican yahay ugu sabood garayso fikraddaada ila soo wadaagto waxa ay ugu sabood garayso kusoo sheegto daasid intaas lewa intanetkaa tagtagaa malayna maanta sheekadu waxa weye waa garnaqsi waxaan fiirinayaa imisaa ku jirta akhyaar oo garqaadata imisaa wax garada imisaan ahayn marka dulqaadkeeda yeesh anigaba dulqaad baa inii yeeshay 10 intaa war ini ku dhiraayay waxna inikama helo lacag inikama helo sabood inikama helo maskax kale inikama helo haddana 10 baa intaa wax idiin sheegay dulqaadkeedaan leeyahay soo maa welina waa staagna insha allahu tacaala marka idinka marka maanta dulqaadkeeda yeesha ayow madagay soo qaata dulqaadkeeda yeesh kii madax xanuuna ayow madagay cun ya marka waa ini salaamaya si fiican baa inii salaamaya khayr baa inii rajaynaya commentigiina akhrinaya videogaas waxaan rabaa waxa aan raadinayo ka dhex raadinayo inaan ka dhex helo
لابا جروب جروب يسور راعة أو ماشي عقدي راي أحكى بدله جروب وح يكون ديدان سوقرة يو جروب يا سكده جيستيالة مركا إن ده سان كبار يا عين السلام يا وركا هايو إن شاء الله حد كلا سعوني حسين ماشي عيني دري تيك توك جيجا يوتيوب كوا وأكو سو شير كريا هل كان يدنا مركا سوق ليه أفكي آن هل كان كهلين هل كانوا كراعي كرا أو مقعي وحول بكهلا يا أنت سر بينا إني شيوه ده وانا إني سلامة أنتي نهاد الله في سوق قرتي أنتي نكمل تيجا سوق قرتي توصل وحوي ساسا إني لا هي وإني سلامة يا ماشي إذا سوق جاري وحين لا يلافي كلن دم إيوه هل كاس إن شاء الله تعالى برنامج كعوه الرياع وبحال هل كاي إلى السعودية إن شاء الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.